كا وجو مشكلة ده بدل حاجة معارضك مالك استوى تاجية إن جهورنا ومدي وكفري دي الحمد لله دكتور هاي والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن دمان بعض الصحافة دا يشعب ويناس ومالا قد هانتين با السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما شاء الله إذن ما تا إذا هوري ما ضل لكن waxaa ka suurto waxay suurtagal noqon weyday inaan idinka amuso ee Soomaalidu hore waxa waran jirtay haddii lagu sheegana waa laysa sheela hadii lagu sheelana waa laysa sheega waxaan maanta aan holaday inaan halkan in yaro warbixina amba rid amba falcelinaan ka sameeyo ee mas'uul kamida mas'uuliyadda Soomaaliland oo ku qabtay oo ka hadlay ee si guud Soomaaliland ee si gaar ah ee shakhsiyadeeda marka runtii waxaan jeclahay maanta hadalkaygu wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qodob mid waa biyaamin aan biyaaminayo anaga Faisal hawshana dhex taala qodobka labaad waxa weeyaan inaan iska bari yeelo eedaha uu ii soo jeediyay qodobka saddexaadna waxa weeyaan anaga Faisal inaan ku kala bixi doono laamaha qarsoorka Soomaaliland oo markii ugu horeysay laba mas'uul la isla tigi doona insha Allah hadoo la kadigo hadan ku horeeyo biyaaminta waxa jecelay horta anigu Faisal iyo anigu wax shakhsi ah dhex yaala ma jiraan laakiin waxaan dareemayaa Faisal si guud inuu hagaardamo ugu yahay amba dib u dhac nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland maanta wuxuu joogaa sanadkii 2020aad uu yahay gudoomiye xisbi oo markii afraad uu leeyahay waxaan u sharxanahay madaxweyne taasi waxay meesha ka saaraysaa maanta inakii 2020 jirka ahaa ee 2020 sanad muuse daawanay waa 2014 jir marka nidaamkii sundhihii dowladnimo iyo dimuqraadiyadeed iyo isbeddel meeshii uu ka saaraya marka runtii waxaan arkayaa Faisal inuu yahay weel maran weelka maranna uusan qad badan yahay waal kasta waxaan aragnaa Faisal waxyaabo qol ka fuula oo aan jirin oo meelaha ka oranayo waxa aan kulley anigu aan ogahay Faisal inuu qaranka hagaardamay ku yahay inuu nidaamka dawladnimo hagaardamay ku yahay qaranka oo ku hagaardamo waxa ogtiin inuu sheegay dalkan inaan qorshe lahayn aan tan waxaan idin la wadaagayaa qorshayaasha qaranka sababtoo ah marka laga hadlayo nidaamka maamul wuxuu ka bilaabmaa qorshe oo proseska loo sameeyo qorsheynta talaan qorshe lahaynna horumar ma samayn karo qof aan qorshe lahaynna horumar ma samayn karo marka waxa weeyaan Faisal wuxuu inkiray qorshaha qaranka ee koobaad ee Soomaaliland ee qorshihii 2012-kii 2016-kii Faisal wuxuu dafiray wuxuu ma jiro waad ogtihiin qorshihii labaad ee qaranka oo ah 2017-ka ilaa 2022-ka Faisal wuxuu dafiray wuxuu waxba kama jiraan hiraalka ama visionka Soomaaliland ee 2030-ka waad arkaysaan dhammaantiin wuxuu dafiray uu sheegay inaan qarankan lahayn wax qorsha iyo sanadeeda oo wasaaradu leeyihiin aanu jirin wasaaradan lahayn qorshe ma jirto waxa uu qorsheeyay wasaaradda waxaana waajibinaya wadaagayaasha qorshayaasha qaranka ee halkan aad ku arkaysaan marka waxaan doonayaa horta intan ummad inaan ummada Soomaaliland u biyaamiyo waxa hortu waa kaas waxa kullu sheegay inaanay jirin wax waxqabad ummadan ay loo qabtay kulli wax jira waxqabad guud oo dawladdu soo saarto bil kastaba laakiin waxaan sheegaynaa inuu jiro nidaam iyo system ay dawladdu isugu gudbiso wasaarad kasta waxay leedahay wax qabadkayga ay u gudbiso qaranka saddexda qorshe waa saddexda qorshe ee sanadkii 2018-ka wax qabad ee 2018-kii 2019-kii iyo 2020-ka marka waxaan doonayaa in horta u bayaamiyo Faisal waxaan isku haynaa oo qodobadaas iyo nidaamka doorasho ee dimuqraadiyadda Soomaaliland uu dib u dhac ku yahay maanta waxaan marayaa halka Maxamed Siyaad bar taagnaa
waxa siyaasad bar koob la tashanayd buu kaga tagay dawladda Soomaaliya faysal maad hadii uu hor taagan yahay dadku wax isweydiinayaan waxaan maxamed siyaasad bar u bedelay maxamed siyaasad bar loo bedelay waxaan aaminsanahay maanta hadduu joogi lahaa boosishayga maxamed siyaasad bar maxamed siyaasad bar diyaaradayo kaarayaal bii lagu duqay isagoo weyn Soomaali lahaa sidoo xil jecel yahay uu doonayo inaan dadka ugu dhaqaaqin waxaan markaa leeyahay faysal umadda islaamka iyo umadda soomaaliyeed iyo umadda soomaaliland waxaan jecelahay inaad ka deyso beenta iyo laba wajiilaynta aad maalin kastaba umadda la hortaagan tahay taas waa bayaamin qodobka inaan jecelahay inaan iska bari yeelo eedihiisa eedaha uu faysal ii soo jeediyey igu eedeynay inaan musuqmaasuqan ku kacay horta faysal kuma cusbaa inuu eedeeyo mas-uuliyiinta soomaaliland mas-uul kasta soomaaliland oo jira mas-uul aanu eedeynin waa yar yahay waxaan misaal soo qaadan karaa xagga soomaaliland madaxweyne daahir yaala kaahin oo ogeydan ilaa xaasaskiis inuu gaadhay waxaan misaal soo qaadan karaa madaxweynehenii madaxweynahan ka horreeyey ee afraad ee soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud jiilaanyo oo markii uu adkeysan kari waayey ku yidhi oo ruxatay uf buu yidhi uf wax kale ku sheego uu garan waayey waa lagu nacay uf baa tahay waana xaqiiq maanta waa af boqolkiiba afar buu qaataa iyo helaa wuxuu kamid waxaa ka mid ah madaxweynaheena imika mudane muuse bixi cabdi uu ilaa qoyskiisii iyo faamiligiisii u gaadhay waxaase ayaan daraa oo maangaabnimo ah wuxuu yidhi madaxweynuhu caagad bay ugu dhuftay hooyadayna wacay markuu t v-ga abudabi ka caayay qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo cayiladiisa talo kuwaas miyaanay ahayn dadkiisii waxaan aaminsanahay inuu madaxweynaha u turay laakiin uu istaahilay intaa inka badanba marka horta wax ku cusub maaha faysal waa dayuus dayuuskuna ilaahay iyo ummaddiisa midnaba kama xishoodo maalin kasta waxaad arkaysaan dadka kelmado laaqiya oo aan waxba ka jirin ayuu maalin kasta ummadda ku sheegaya xantuna maaha qofka inaad dabadiisa ka tidhaahdo hadal oo dhibsanayo laakiin xanta waxa weeye qofka inaad ka been sheegto iyo inaad ku tidhaahdo hortiisa maalin kasta waxaan jirin labada xafladood ugu dambeeyey mid wuxuu ku dhaleecaynayay uu ku aflagaadaynayay meyrka hore magaalada cabdiraxmaan sotelko tii ku xigtayna aniga ayuu igu aflagaadaynayay marka maalin kasta faysal wuxuu bariinsaday inuu hilbaha dadka cuno waxaanu ilaahayna ka rajaynaynaa in waqtigiisu iska soo gaaban doono haddaan ku horeeyo mashruuca koowaad uu yidhi cabdilaahi wuu musuqmaasuqay mashruuca waxaa la yidhaahdaa sustainable road maintenance program amba s r p baa la yidhaahdaa mashruucaasi waxa maal gelintiisa lahaa midooda yurub dalka jarmalka iyo dowladda soomaaliland mashruucaasi wuxuu ka koobnaa laba qaybood qaybo waxay ahayd capacity building qaybna waxay ahayd dayactirka waddada hargeysa kalabayd mashruucaas wuxuu ku sheegay 25 million mashruuca dhugmadkiisa waan idiin hayaa waa kaa mashruucaasi wuxuu ahaa $6 million oo dollar 25 million ma ahayn mashruuca waxaa la saxeexay 4-tii bishii 8-aad 2016 ku-dalgalkiisuna wuxuu ahaa inuu dhammaado 2019 mashruuca waxaa qaatay shirkad wadaniya oo somaliland la yidhahdo somaliland hone group mashruucaasi waxaa laba qaybood buu ka qabanay qayb puntland bay ahayd qaybna somaliland bay ahayd qaybti puntland way guultaraysatay laakiin xagga somaliland waxaynu ka dhisnay 49 kilometer waxaa kaloo laga soo biyey qalabka laabka ah ee maanta inoo yaalla waxaa kaloo laga dhisay dhismaha hay-adda horumarinta waddooyinka waxa aan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo mashruucaas ma jirto mas-uul jarmal ah oo dalka laga saaray isagaa hay-adaha garsoorka ka caddayn doona mas-uulkaanu ka saarnay dalka sidoo kalena mashruuca marka uu wareegay nidaamka farsamada ee maaliyadeed waxa saxeexay mashruucan
in maareeyay hay'adda horumarinta wadooyinka ee injineer Cusmaan oo maanta Hargeysa jooga mas'uul ka soo idin ka midina uu wareysan kara. Waxaan halkan ka cadeynayaa totally ma jirin wax maaliyada oo anigu aan hal noqonto hal dollarne aan si xeeg lahaa hal dollar kama sixin mashruucaas $1. Mida labaad, maadaama uu hay'addan qacanta haysay amba fund managerka ee GIZ iyo contractorka heshiiska wada galeen si toos ah ay wada xiriiri jireen, sababta keentay inuu 19.94 kilomitir baa 19 waxa sabab u ahaa dib u dhac ku yimid contractorkii. Contractorkii laba jeer baan u kordhinay markii dambena madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, markuu mashruuc waqtigiisa dhammaaday wuxuu ka codsaday midooda Yurub oo sifirkii noo yimid ee Nicolas Berlanga inuu waqti noogu kordhiyo. Marka waxaan waqtiga mashruucaasi waqtigiisa baa dhacay, lacagta inaga dhacday ay nooga noqotayna duruuf waxay ahayd ka timid xagga contractorka ah ee wax mas-uuliyadda Soomaaliland ku lahayd may jirin. Marka runtii arkaas waa been iyo barbagaande aan waxba ka jirin. Waxaan idaa cadaynaysaa mashruuca wax ku sheegay 25 milyan, mashruucna kooskiisu waxaa 60 milyan ee 49 kilomitir qarabka laabka iyo laga dhisay dhismahaas. Haddii aan ku noqdo mashruuca labaad ee Berbera Corridor, mashruuca corridorka Berbera sidiisaba waxaa la saxeysay laftiisa 2016-kii, inagu waxaanu dhagax dhignay dhagax dhigiisa la sameeyey 28 February 2019-kii, wuxuu bilaabmay January ama June 2019-kii. Mashruuca durationkiisa ama waqtigiisa wuxuu ahaa 22 bilood inuu ku dhammaado. Contractorku waa shirkad Imaaraatiya oo la yidhaahdo MBHH. Shirkadda kale ee consultantkiina waa shirkad Syria laga leeyahay laakiin basekeedu waa Imaaraatka la yidhaahdo Concert. Ma jirto wax maaliyada oo ay dowladdu shaqo ku leedahay, maadaama oo ay contractorka iyo company-ga construction company-guba isku dal yihiin. Inaga wax lacag oo aynu bixiyay inaga soo gaadha ma jirto. Teamka aynu u xilsaarnay BIU-da mushaharkooga iyo shidaalkooga iyo stationery-googaba dowladda bixisa, wax hal dollar dowladda Soomaaliland ka soo gaadha ma jirto. Lacagtana si toos ah ayaa contractorka iyo hay'adda Abu Dhabi Development Fund oo ah finance-ka inoo haysay u isticmaalaan. Runtii waxaa jiray in waqti dhexe loo magacaabay unit uu madaxweynuhu magacaabay unitkaasna waxaa sabab u ahaa waxaa jiray delay ama dib u dhac ku yimid mashruuca. Waxaana is eedeeyey kambaniga wax dhisaya iyo kambaniga consultant-ka ah si markaa taa looga baxo. Waxaanu isla garanay in la sameeyo teamkaas BIU-da oo ku qornaa qodobka shanaad ee isfahanka ee Soomaaliland iyo ee Imaaraatku ee iska la wada gaaray 2016-kii. In badan dadku waxay isweydiiyaan maxaa uu madaxweynuhu saxeexay tiimka BIU-da. Waxaan doonaa in halkan ka cadeeyo channelka saxda ah ee sababta heshiiskaasi heshiis rasmiya oo Imaaraatka dowladda Soomaaliland kala saxeexdeen buu ahaa. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha dibadda sideedana marka communication-ka asalka ama correspondence-ka asalka dal waxaa ku matalaa wasaaradda arrimaha dibadda ama xafiiska madaxweynaha. Waxaan doonayaa in mashruuc kasta oo la qabta wuxuu yeeshaa amba technical team ka wuxuu yeeshaa BIU amba BTT amba waxa loo yeeray BMT baa la yiraahdaa. Waxaa mashruuc maxale waxaa lahaa mashruuc GIZ ee gacanta ku haysay dowladda Soomaaliland qayb ka ah midooda Yurub. Waxaa lahaa jiray BMT waa team wasaaradda iyo hay'adda ka tirsan. Sidoo kale Abu Dhabi Development ee waxaan jeedaa Africa Development Bank mashruucna noo wada wuxuu leeyahay technical team la yiraahdo BTT. Mashruuca SDF ama Somali Development Fund wuxuu leeyahay isaga laftiisa BTT. Mashruuca UNG BLG-ga isaga laftiisa wuxuu leeyahay BTT. Faisal dhibaatada haysataa weligii agaasimo waxeed ma gaarin, agaasimo guudna ma noqon, wasiirna ma noqon. Marka ma garan karo project-ga programka iyo portfolio-da sida loo maamula. Marka dhibaatada haysataa waxa weeyaan waa nin ahaan jiray site engineer, barna ahaan jiray geometer, from geometer to gudoomiye waxa weeye gaab weyn. Marka dhibaatada haysataa waxa weeye dhibaato maamul weeyaan ma garan karaayo, ma jirto
تيم كان بي ايودو انا و خا مسؤولينتان وريجيه با كميد هايان حفيز كوك و خو كيالا هيدا ار دي اي اي غادي كوتا و غادي هيدا ار دي ليد هاي شيدال كو خا قاتن هيدا ار دي برارنتي و خان دوله ان ارغاس و بينان و خبا كجيرين فايسلو جينو جين كاداد مقشان جين كو خو مقلا هل كلمه دهنا 99 كلمه بو كدرا سو ددكغو مغار ماركتي ايغو اوغو جاوريريو marka runtii waa kalmad buu maqlay 99 beenoodna waa ku daray waxaan jecelahay in halka ka cadeeyo ma jirto amana helaayo meel aan ku yiraahdo anigu xisbiga kulmiye waa arga gixiso laba kun iyo afar iyo tobankii ayaa markii kongreska xisbiga xogaa khilaaf yimid waan hadlay waxaan sheegay in xubno kamida xukuumadii waqtigaas yiraayo ay ku yihiin khatar ku yihiin xisbiga ee Soomaalida guud si guud ah taas oo fududaysay in ay xubno aan argagixisay ay si fudud uga dhex shaqeyn karaan Soomaaliland waxaad ogeydeen 2014kii qarxii ka dhacay Jabuuti ee ninka Turkiga lagu dilay eeday sanayaal Soomaan laga xiray ba jira oo loo gudbiyay dalka Jabuuti dhawaan madaxweynu ka hadlay marka dhacdadaas dhacday jirtay ahayd waxa kulan doonayaa inaan u sheego Soomaaliland meel aan kulmiye kaga baxayna taariikhdu ma jirin 2015kii kongreska xisbiga waan ka qayb galay anigu afarisho marka jeerka ka sukeeyay marka ma jirto haddu cadeeyno hay meel aan xisbiga kulmiye kaga baxayna isaga kulli sheegi doona Faisal Suntii wuxuu xalaashaday si aan horo sheegay hilibka dadka muslimiinta halka inankiisi la wuxuu xalaashaday dhiga dadka muslimiinta oo dogtiin isagoo ka dagaalamaya Siriya lagu dilay Faisal waxa leeyahay dadka xisa ka hadlayso gurigaaga dhex taalaaye inaad gurigaaga ka hagaajiso ayay ku munaasibahay runtii Faisal waa namimiye iyo dadka inuu dadka isku duro ayuu aad u jecel yahay haaji muuse xisaab ku raawogay oo soo hadal qaaday horta faysal loo gooyo waxa ogtiin inta qof uu la gooyay jamaal al-xuseen baad ogeydeen abdul rashid xasan mataan baad ogeydeen maxamed rashid baad ogeydeen abdurrahman eer baad ogeydeen faysal waxa leeyahay wadagaanu nastax baan waxa haddii wax tiraysina maanta inoo arki lahayn maxsuulkad ka soo saartay jiddada waxa ahayd inaad lacag ka qaado aniguna waxaan kugu yimisi reerka isku hayntiis iyo wanaagiis aan uga shaqeeyo laakiin ujeedadeedu ma ahayn inaan xumeeyo waan odagaygii waalid baan u igay yahay sharaf iyo qiimana runtii waa iga mudan yahay lacagtii inay dad doonaysay diiwaangelinta boqorshaagu ha laakiin aad wax wanaag iyo sharaf toona ma lihid haddii aad wax tar lahaydna maanta inoo muuqan lahaydo halkaad odaga dhigteen inuu kugu dhahay taana taasan kale yahay ugu dambeyntii waxa jeclaa Faisal waqtigiisii oo noognahay inuu ka mid ahaa dadkii maxamed siyaad barow shaqayn jiray ragga xirxiray urka ufo 12 sanadood buuqdigiisu ku dhamaaday ilaahay wax ka rajaynaya adigana 12 sanadood waqtigaagu ku dhamaan doono waxaan doonayaa eedahaadii soo jeedisay dukumentigoodu waa kuwaas waxaan u gudbin doonaa garsoorka Soomaaliland waxaan u baahanahay cadeymahooga inaad keeni doonto garsoorka Soomaaliland waxaan og hoogahay inaad markastaaba markas wax samaysay ee ka soo dirto abtiyaashayna waxa la yidhi ka ergidiis yaana ay imanin waxaan ku kala baxayna insha Allah garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliland waxaad ogtahay Soomaaliland maanta maalgashi ayaa ku jira marka la yiraahdo Soomaaliland wax qorshe ama leh ninka maalgashadaha ee ku imanaya oo ku maalgashanaya waan horow sheegayo maalin kasta kalmadu yiraahdo waa turjumaan waa turjumaana hay'adahan maalgelineeda Soomaaliland mid kasta waxa eegtaa xogta dalka country profile ka eegta marku maalin kasta ka yiraahdo dalkan qorsheena ma leh siyaasadna ma leh hoggaanna ma leh waxa way kaanaysa inay ninkaasi hagaajin ku yeeso Soomaaliland runtii anigu Soomaaliland guud baan u hadlayaa xukuumadda ka hadlamay laakiin shacabka Soomaaliland dhamaan u hadlayaa ninkaasi Soomaaliland wuxuu ku yeeso far dheeraatay